xafiisyada dowladda federaalk ee soomaaliya cabsi ayaa soo kala dhex gashay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha aamin daradaasna waxay ka dambeysay kadib markii ku dhex milanka ururka al-shabaab ee hay-adaha dowladda federaalka ay korortay sida la sheegay wararka maanta waxay ogaatay in ciidamada sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka soomaaliya ay xabsiga dhigeen mas-uuliyiin la sheegay in tuhun al-shabaab u soo galay guddoomiyaha rugta ganacsatada gobolka banaadir axmed cabdulaahi xasan iyo ku-xigeenkiisa ayaa la sheegay in xarun gaar ah oo nabadsugidda soomaaliya leedahay lagu xiray waxaana la ogeyn sababta rasmiga ah ee xarigooda ku tacluuqo balse wararka maanta waxay ogaatay in magacaabistoodii ururka al-shabaab ay ka dambeeyeen ama ay ka shaqeeyeen in xilka loo magacaabo ilaa hadda ma jirto war ka soo baxay taliska nabadsugidda iyo xuuraanka soomaaliya oo ay faahfaahin kaga bixinayaan raggan mas-uuliyiinta ah ee la xiray guddoomiye cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa ayaa 17-kii bishii hore ee diseembar 2019-kii xilka ay heleen ama jagadaas in loo magacaabo waxaana la ogeyn xarigooda iyo halka uu ku dambayn doono nabadsugidda soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxay labajibaareen dabagalka shakhsiyaadka dowladda la shaqeeya ee la tuhmo in ay shaarka shabaabka xiran yihiin ama ay gacansaar la leeyihiin kooxaha argagixisada sida ay sheegeen xubno ka tirsan nabadsugidda waxaana cabsida ay xitaa saameyn ku yeelatay xafiisyada ugu sarreeya ee madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo kan labada guddoomiye aqal ee baarlamaanka soomaaliya xildhibaanada qaar ayaa shakigaas iyaga uu soo galay iyadoona xubno sirdoon ah ay sheegeen in mas-uuliyiin xeelal sarsarahaysa ay shabaabka xiriir la leeyihiin balse ay isqarinayaan nabadsugidda soomaaliya ee fahad yaasiin uu madaxda ka yahay ayaana hadda la rumaysan yahay in ay shaqo mar hore loo baahnaa bilowday qabashadeeda iyadoona lagu dhursugi doono bal go-aanada ugu dambeeyey shakhsiyaadka dowladda ee la tuhmay in ay shabaab la shaqeeyaan waxay ku dambeysay iyo weliba bal haddii lasoo xirayeen kale madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed islaam madoobe ayaa kula kulmay magaalada nairobi ee caasimada waddanka kenya safiirka maraykanka u fadhiya soomaaliya donald yukio yamamoto ninkan oo asal ahaan ka soo jeeda dalka jabaan ayaa haysta dhalashada waddanka maraykanka waxaana uu ka hor safiirka inta aan loo soo magacaabin sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii ka shaqeeyey arrimaha soomaaliya waana nin si fiican u garanaya arrimaha soomaalida kulanka ayaa lagaga wada hadlay axmed madoobe iyo moto ay ku yeesheen magaalada nairobi xaaladda siyaasadeed ee dalka arrimaha amniga mashaariicyada horumarineed ee wakaaladda horumarinta ee maraykanka u s aid ay ka wato deegaanada jubbaland xaaladda siyaasadeed mar ay isdul taageen labada mas-uul waxa ay ku dheeraadeen bal sida ay hadda soomaaliya tahay dhanka siyaasadda madaxweynaha jubbaland axmed madoobe iyo safiir yamamoto ayaa isla qiray muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedyada si caqabadaha kala duwan ee dalka uu ku jiro wadajir looga wajaho xalna looga wada gaaro sidoo kale kulanka ayaa looga wada hadlay arrimaha amniga iyo baahida loo qabo howlgal loo dhan yahay oo la qaado kaas oo ay ka qayb qaadanayaan dowladda federaalka ee soomaaliya dowlad goboleedyada amisom iyo ciidamada maraykanka ee ku sugan soomaaliya howlgalkaas oo noqon kara baa la yidhi xalka ugu dhow ee dalka nabadiidka looga sifayn karo sida warka ay u dhigeen madaxweynaha jubbaland axmed madoobe ayaa si gaara uga mahadceliyey ciidamada maraykanka ee ku sugan magaalada kismaayo kuwaas oo la howlgala ciidamada jubbaland qaybahooda kala duwan sida joogtada ah ulana dagaalama argagixisada ragaadisay dalka iyo weliba dadka soomaaliyeed ayuu yidhi madaxweyne axmed madoobe ayaa dowladda maraykanka uga mahadceliyey wakaaladda horumarinta maraykanka ee u s aid taas oo tira mashaariic ah ka fulisay deegaanada xorta ah ee jubbaland dhankiisa safiirka maraykanka ee soomaaliya donald yamamoto ayaa madaxweynaha jubbaland uga mahadceliyey sida hagar la-aanta ah ee uga qayb qaadatay nidaamka deencafinta ee soomaaliya waxaana arrintan ay ku soo beegmaysaa xilli kolo hore dowladda federaalk ee soomaaliya ay diiday doorashadii axmed madoobe uu ku soo baxay hase ahaatee xubnaha beesha caalamka ayay u muuqataa inay aqoonsadeen kolo hore balse ay isku dheggan yihiin uun dowladda dhexe axmed madoobe taliyaha qaybta boliiska ee gobolka shabeellaha hoose gaashaanla sare cabdi ibraahim shaamu oo loo yaqaana cabdidheere ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallo ciidamada ay ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay gobolka shabeellaha hoose waxa uu howlgalladaas sheegay inay ahaayeen kuwa lagu xaqiijinaya amniga islamarkaana lagu baacsanayay xubnaha al-shabaab sida warka uu yidhi taliye cabdidheere ayaa sheegay in howlgalka laga sameeyey degmooyinka walloweyn afgooye marka iyo weliba baraawe islamarkaana dhowr qof lagu soo qabqabtay haddana baaritaanno iyo su-aalo weydiin ay ku socdaan waxa uu qiray in shacabka ay wada shaqayn ballaaran ciidamada la leeyihiin taas u sahashay in shabaabka lala dagaalamo ma uusan qarin in caqabad ay ka haysato
weerarada dhowrka mar ay shabaabku ku soo qaadeen degmada Afgooye oo warbaahinta kula hadlay markaas taliye Shaamo isagoo sheegay in ay jiraan goobo hood ah oo ay ka soo baxaan weerarada ka soo abaabulan shabaabka isagoo hadalkiisa sii wataay ugu dambeyntii kaga mahadceliyay shacabka iyo wada shaqeynta ay la leeyihiin ciidamada amniga kuna booriyay in ay sii wadaan hawshaasi markale Soomaaliya ayaa dunida ku hoggaaminaysay wadamada ku yeela arrin in lala dagaalamo la isfaro markasta Soomaaliya ayaa noqotay dalka ugu musuqmaasuqa badan caalamka kadib markii ay dalalka dunida ay ku hoggaaminaysay diiwaanka musuqa sida ay sheegtay hay'adda Transparency International diiwaankan ayaa ah mid sanadla ah oo hay'adda ay ku eegto musuqmaasuqa hay'adaha ilaa 180 wadan sida laga soo xigtay waxyaabaha musuqmaasuq ka qayb qaatay inay yihiin dagaalada dalka ka taagan laaluush iyo musuqmaasuq baahay oo dhanka siyaasadda ah hay'adda waxay ku baaqday in dawladda Soomaaliya ay sameeyso isla xisaabtan siyaasadeed gaar ahaan hirgelinta tallaabooyinka la dagaalanka musuqmaasuqa dawladda Soomaaliya ayaa hadda ka hor beenisay diiwaanka musuqa ee hay'addan isla markaasna ku tilmaamtay mid waxba kama jiraan madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa sanadkii la soo ansixiyay sharciga dhismaha gudiyada la dagaalanka musuqmaasuqa waxa uu sheegay in ay ku dadaalayaan sidii laaxad looga hortagi lahaa la dagaalanka musuqmaasuqa oo ragaadiyay sida uu sheegay dalka iyadoona arrintan ay ku soo beegmayso xilli dawladda federaalka ay dhaqaale badan ku bixisay sida la sheegay la wareegitaanka doorashada maamulka galmudug isla markaana laaluush iyo weliba lacag jeeb gelisa ay xildhibaanada ku soo bixisay si ay u hesho madaxweynaha galmudug oo dadka maxallalka dhanka siyaasadda Soomaaliya ay ku eedeenayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gaar ahaan xirada xalane waxa kulan xasaasiye oo albaabad u xirnaa ku yeeshay madaxda beesha caalamka iyo waliba gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan kulankaas ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya safiirada ingiriiska iyo waliba wadamo kale ayaa goobjoog ka ahaa danjiraha qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya james swan iyo wakiilka midowga afrika ee arrimaha Soomaaliya Francisco Madeira gudoomiye mursal ayaa ka warbixiyay hanaanka sharciga doorashooyinka ee iyagu ka gudbay isla markaana ay hadda dawladda federaalka diyaar u tahay buu yiri qabashada doorasho ku dhisan si xor iyo xalaal ah kulanka ayaa waxaa aad loogu falanqeeyay sida ay ku dhici karto doorasho 2022 isla markaana xoojinta wada shaqeynta labada dhinac iyadoona korjoogteyn ay ka noqon doonaan xubnaha beesha caalamka Ben Fenda ayaa su'aal weydiin ku sameeyay gudoomiyaha golaha shacabka isla markaana maxamed mursal ayaa ka jawaab celiyay su'aalaha dhammaan la weydiiyay waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay hadda u diyaar garowday qabashada doorasho qof iyo cod ah haddii la waayana ay noqon doonto sida warku yiri maxamed mursal arrimaha ku aadan sidii doorasho deegaan ay ku timaado oo sidaasna baarlamaanku ay madaxweyne ku doortaan arrintan beesha caalamka xitaa ma waafaqsana oo madaxweyne farmaajo ayaa ku dirqinaya in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo waxaana maxamed mursal u dhiisa uu diidanaa balse beesha caalamka inta uu la joogay uu sheegay in ay muhiim tahay sidii loo heli lahaa ilaa xad doorasho ku dhisan sidii ay dalka uga dhici lahayd nidaam xor iyo xalaala shir uu ka maqnaa golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada muqdisho ra-iisul wasaare xasan cali qeere ayaa waxa ay dib u eegis ku sameeyeen sharciga la dagaalanka burcadbadeed iyo ka hortagga afduubka ujeeddada sharcigan ayaa ah tilmaamidda iyo nidaaminta dembiyada la xiriira burcadbadeednimada iyo afduubka iyo xukunada ka dhalanaya faldembiyadyadaas loo geysto dadka diyaaradaha maraakiibta doomaha isaga kala guusha xuduud badeedka soomaaliya iyo kuwa caalamiga sharciga la dagaalanka burcadbadeed iyo ka hortagga afduubka ee sharci lambarka 36 ayaa waxa uu soo baxay 30 April 1975kii ra-iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahad Guuleed Qadar oo shir gudoomiyey kulanka ayaa sidoo kale ku meelmariyay heshiiska laba geesoodka ah ee Soomaaliya iyo Rwanda ee dulimaadyada iyo heshiis isdhaafsi xarumo diblomaasiyadeed oo dhexmara jamhuuriyadaha Soomaaliya iyo waliba Turkiga arintaas oo hoosgelis ay u arkeen shacabka Soomaaliyeed marka la eego inaysan wax ballaaran ka fahansanayn heshiisyada lala galay wadamada Turkiga iyo Rwanda ee dhanka dulimaadyada maanta Jimca waxaa la filayaa in dalka Turkiga ay socdaal ku tagto hoggaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa codsi u diray Angela Merkel dhowaan inay timaado dalka Turkiga
وانا اي كاغ بشي او مانتا ايانا اي تاقيسا او جمعا كولان ايانا دح مريدونا ميركل اي اردوغان كواسو دوان كولان اسكوسو اركي مغالي ده بارلين اي عاسمة دو ودن كجر ملكا هالكاس او اي كاغه الليين ارنتا حسرة دو ودن كالليبية توركيك يوليبا جر ملكا ايانا حرير واناكسن او كدحية تاني يكون سقال بقول سيديتن إيا تدبادي إيا دونا ودا هادل او بلاو داي مركا لأ ايغو كو بيريتان كميدو غيرو إلا لابادو كون إيا شانتي او ودا حاجود كلابادو كون إيا تدبادي لوغو او غلادي قيب كميدا دالكا توركيغا إن أي يروب كو بيران